السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يضاي ساعات الدمتها يا وررك إيمك إيسو قاري يوفتي كباحا يجمريو دا سوماري لانبريتو لا أيا وحل الشيغ يا إنو وطوكو يرو نرينو حتاني موسبيحي عبدي أوكر ريبي أدنى موسبيحي عبدي أوكر ريبي إنا صلوب موسبيحي عبدي أوكر ريبي ددكي ووينا أو طبيتنا كو يرو نو حتاني دالي مقالة تبوتي أي بريتو لي قاري دونام ووررقان إما كإيسو قاري يو قدومي باب الله أو إذن لدمانتي بسو دوادا خط تليفون كمران كلا حجري وريا هاي قمر دي نو درون نو إيجو مقالة ده هرقيس أي أي مكوحو إيسو شاك إن أي وفتي بحيان بريتو لي ووفتي قيلا بعد إلا هذي دورد صوماليا إفدرالك هذا بم وصبيحي عبديو أدنى الرابع هذا إيه أدنى وو الرابع إن أسلوبوا الرابع سليمان قال إن سليمان نور وو الرابع إن تذكي ووينا وو الرابع كو يرو أنو حتاني دالي أو إلا يستحي إلا باتن شير أفر إلا باتن شير إيا وفتي كالي أيو دبتنا إسراعي أو وضع عرورة إلا وينينا إلا عقو أمو غطيه وراركا آنيدين حيير إذي سو قد بنا يوا حكم إذا حدي إسو قاني أنا قول حلقة شقدي كتير بلاكات حان دلاي يا ميل كستو أتشوكتان دريد الدعالة دي دا ميل كستو أتشوكتان بوحان إذي سو قد بنا يوا دلاي إيسي شرقرية برمامشكا وريا هاي قمر دينا ودرون نوا حتى إيسو شاكي خطة تليفون كا أياني مهو كل حليري ووفتي بريتو لك بحياة مريد دا سو ماريلا أو بحياة بوتي حتى بيا وطا وحا وطنوح تاني إنا يرو لاي صدحية لبا تنشير إنا عوصلا بكوين بإنا عوصلا بكوين يا إنا عوصلا كوين هاي مصفر دارا كوين والله وإنا يرو لاي راع والرقل اللي يرسلي هو يدا كور داشينا حولي كوين هروبكي آبها كولي ساد هاي ستاوري وقبا يقول رو قصو بحاي ساد تبا وفتقا او دير ايا كوة كالي لسع ودانا بريتو لا ايان ادين سوقود بندونا لكن وحا وطا إنا نوح تاني adni wala reebay waayo adni wax kasta way ka soo horjeeday in lacagtan la qaato in asrubu ka soo horjeeday lacagtan la qaato saleeban nuru ka soo horjeeday lacagtan la qaato in shacabka iyo dadweynaha ayay lahayn ruuta in u sheegno hadaba muuse biixiyo lacag ummu qata inaanu meel laba ku harin baan idin sheegayaa waftigu imanka u diray wadanka jabuuti barito la ayay baxaya hadatay bari markay baxaan waxa wata ina yaro 32 jira ina yaro 32 jira oo aan dhalan 88kii oo aan dhalan in oo 19kii dhashay muxuu ka garan kara shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland himiladeeda muxuu ka garan kara umada Soomaaliland hadda may maqlaysa hadda aad may maqlaysa soo dhawaada baan idin leeyahay aniga imka koofka bay cabaya ayaa wariyahayga madina u durno oo ii soo sheegay waxaan idin soo gudbinayaa meel kasto aad joogtaan ma muuse biixi abdi inaanay Soomaaliland u muuqan inay u muuqato lacagta oo Soomaaliya saxiixaysi adduunka uu saxiixaya wuxuu diray wefti uu wato inaan nuux taani bal hada dhageysta hadhowbay canaantaan ninkaan caarifku ahay macayimi abdi uu kaygu waa caynad gooniye anu waxaan ahay nin gudoomiye baabulaahi la yiraahdo oo moobilkiisa kala socda meel kasto oo Soomaaliya joogto dawladda farmaajo waxay qabato waa la socona dawladda muuse biixi waxay xiraysaa waa la socona waxa kale oo idin sheegaynaa in yar oo lagu xiray shaal iyo surwaal Soomaaliya ay ku qoran tahay haddana wafti buu ka diraya jamhuuriyadda Soomaaliland waftigan uu dirayo hadaba waxa aan waxaan hadaba ii aqligaygu isiin way oo maskaxdeedu ay siin weydi oo nimanka xilliga idin soo galay hadda aragtaan sa baabulaha iyo saacadaha dambe soo galay shaqada idin baa jira hadda ya waxaan idin sheegayaa in halkan Yurub baa la yiraahdo qof kastaaba wuxuu qabto waa la ogyi ana in dawladda umada Soomaaliyeedna wax kasto ay qabato waa la ognay Ismaaciil Cumar Geelow waa la ognay in Muuse Biixi waa la ognay waftigu saarayo waa la ognay in Nuux taani baad waftigaas ayaa u magacaawda in Nuux taani waa in yaro dhalinyaro ah hadaba dhageyso 19kii buu dhashay ragii ruud lahaaye soo galay birjeex markay labadii saacadima ahayd Cali Curri iyo ba kanoo Axmed Sare iyo ba kanoo hadda ma garanaysa airport-ka ragii soo galay waxa kanoo haybta bashlaboodi ama ra iyo ba kanoo Kaysa Buqul iyo ba kanoo ragii wali way joogan anaga ayan kula hadlayna kanoo hadda ma ifaanto dhidhahayn waliba oo dhidhahayn oo ragii qamaamurtaan waliba aan ahayn ee dhidhahayn ragabiyaha dabasiida waxaan ku sheegaynaa hadaba in Nuux taani anaga waxaanu ma soo goyn karo Soomaaliland waxba uma soo goyn karo lacagtana inaad soo qaadanaysoon baan ognahay
dhalinyaro aad dirtay waad reebtay adna waad reebtay ina sulub waad reebtay salaaba nuur waad reebtay waayeelki muuse sida wuxuu wado aan la socona war hadda may maqleysa war hadda may maqleysa war hadda isii share gareeya subscribe-ka iyo like-na igu dhufta youtube-ka halaysii share gareeya barnaamijka waftigaasi wuxuu baxayaa baritoole marka ay tahay 10ka iyo barka maalinimo wuxuu ka baxayaa jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu u baxayaa waa fadhigii labaad ee lagu fariisanayay dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland ay Djibouti ku wada fariisanayay yaa wata hadaba in aan yaro nuux taani u dhalay hadaba in aan kan askariga uu dhalay ma oran karaya this I hold you coming now it's more to 40 line one is the bind the bind is the near to Soomaaliland wixii Soomaari ma ka sheekeyn karaya adni wixii ay akhriisi waa arkisiin hadda ma yifaa adni waa laga reebay hadda ma yifaa ina sulub waa laga reebay hadda ma yifaa Saleeman Nuur waa laga reebay hadda ma yifaa hadda imanka wariyay wixii sheegay waxa la wixii eri boodka ka shaqeynayeen in la soo eriyay hadda ma yifaa oo waliba habar jacal u badan hadda ma yifaa waftigiina hadda wuxuu ku daray baan ku waftigiina wuxuu u hoggaamiyay oo ah inan ka yar ee Nuux taani uu dhalay ee isagu adeerka uu yahay haddaba inaan yiro 1990kii dhashay Soomaaliland ma garan karaa 10kii kun ee inay garxaj ka dhintay 10kii kun ee inay arab ka dhintay 10kii kun ee inay ayuub ka dhintay 10kii kun ee inay turjala ka dhintay 10kii kun ee inay habar jacal ka dhintay ma garan karaa bay idana tahay in 10kii kun ee abtiyaash ciise muuse ka dhintay ma garan karaa bay kula tahay ragii ku dhintay saacad muuse ma garan karaa bay kula tahay ma garan karaa bay kula tahay ragii jibiya bu kore in hoga lagu riday wax ma soo goyn karaa federaal lacagtiisu baa u muuqata hadaba inanka yiri 1990kii dhashay ee aad imi ka dirtay anaga iyo shacabka Soomaaliland baa way arkayaan hadaan idin soo gudbinaya wariyahayga imika ii soo sheegay waa la idinka qarinayaa dhammaantiin waan idin salaamaya waxaan idin sheegayaa un anigoon cidnaba anigu aan u jeedin oo ah guddoomiyaha ummadda Soomaaliyeed ee waddanka Austria Soomaaliland Soomaaliya Jigjiga Djibouti ummadda Soomaaliyeed u adeega danyartana u adeega waxaan idin sheegayaa waftigaasi baritoole 10ka iyo barka inuu baxayo 10ka iyo barkana waxa wata inay yaro nuux taani dhalay bal hadda eega sidii hooyadaa ku dhashayna hawli ku iman muuso haruubkii aabaha ku liisaad haysatay wali rag way kula socdaan dabad iyo gudaba adiguna inay yaro 1990kii dhashay baad naleedahay hayraahdo this I hold you coming now is more than 40 line mesaga ingiriis sabay qana haye adna markaad reebtay dabeetana yaa wax soo dhicinaya yaa Soomaaliya la hadlaya yaa dabeetana rag baa la isku tagaya jiribka la isku aasanaya adigu waxa doonaysaa in muuse in lacagta lagu soo qaado 800 oo kun oo bilyan aad qaadato dabeetana taajirto dabeetana nuux Ismaaciil noqoto miya ayaa doonaysaa miya dabeetana aad laba sanadood oo ku harina ku taajirto miya dadka masiirkoodii iyo ummada jamhuuriyadda Soomaaliland masiirkoodii ummada Soomaaliyeed federaal ha loo sameeyo anuu maba diidaniba ummada Soomaaliyeed ha la isku badaro anuu maba diidaniba ummada Soomaaliyeed anigu Soomaaliland ku tarimaayo maba diidaniba anigu waxaan kuu sheegayaa labada inanay yaryareed caawa diriiska ay ku xidheen ciidankaagu midna waa 16 jir midna waa 17 jir midii waa samaroon midna gabiilay baa laga xirayo wali maan ogaanin laakiin midowta samaroon waan ogahay waxaan haddaba idiin sheegayo idiin soo gudbinayaa nuxurkayguna uu dhacayaa baritoole waftiga ka baxaya waa laga reebay adna waa laga reebay Saleeman Nuur waa laga reebay waftigii maalintii dhaweyto waa laga reebay ina sulub waxa wata ku yaro nuux taani uu dhalay oo 1990kii dhashay 1990kii arday yar yar buu israaciyay wuxuu yiri taga Djibouti waftiga dambe in nuux taani uu kaayso dabeytana Soomaaliland wixii uu soo dhici lacagta soo saxeexa this is I hold you coming now in federaalka waanu ogol lahay lacagtana dabeytana ii soo shuba dahabsiir ugu soo shuba hayaan muuse hadaba rag baa ku haye waxa la yiri inay rag sugayaan ma noola ragga hadaba way joogan 10 kun inaan ka maqnaayay hadda ma yifaa way joogan hadda ragga arabe 10 kun inaan ka maqnaayay way joogan ragga ayuub 10 kun inaan ka maqnaayay way joogan ragga dawladda Soomaaliya istiriin anagu dhul baahantay ismaan aan dirin ma jeertin ismaan aan dirin qabiil ismaan aan dirin dawladda Soomaaliya aan istilli si ragani meel la waan isku celinay waxaan hadaba ku sheegayna anagu farmaajo been u sheegimayno ee ragga ragga ahaa waa inaan wada hadashaa inaan yaro nuux taani uu dhalay waxba kama soo goyn karo Soomaaliya adna meesha laga reebay inaan nuux taani la geeyay anagu ma garanayno hadda ma yifaan
وحن يدي سوق الدنيا شعب كسوماني لانو بريتوريني وفتي قاس بحيو وحن يدي سوق الدنيا وانو هيلان هاي ومستر باب الله هاي ومد الصوماليات ملقست او وحك استبائي كتيران شنطة الصوماليات وحن او صعدا البرغسي الهي باقي ديري ارنشي كان اذن سيا الدول يدكو مقبو اسكرايب كي الله يكيدان حيطا يقول فنبا يوتيوب كيبان اتكلاي والبركون قارسي iska bedda wax kalo hadana ilaahay ba iidirayo asarka ilaahay baan ka qaata waxaan adiga idin sheegaya waftigi inuu bedelay muuse biixi abdi uu adna reebay uu ina sulub reebay uu bar hadeega uu salebaan uu reebay uu dabeetana ina yaro nuux taani dhalay oo 29kii dhashay uu waftigi raaciyay dhalinyaro dabeetana uu yiri wax soo walwaaqo oo wax soo waqo dabeetana lacagtan ii soo saxay dabeetana igu soo shuba dahabshii lacagtan iyo مصبيحي او عاو تي ادن بيسي قلي مصبيحي او عاو سوماني لان فاسحي مصبيحي او فدرالكي صحيحان ايا مصبيحي او آنو لين هاي واحد دون طبا صحيحا او شعب كرنون تاو شاك اهد باني دين سلام ايا اهد باني دين سلام ايا ميركستو اهد شوكتان دوني دا دعال ديني ورر كاسين ايما كي ايسو قاريا وفتيقا بريتو لك بحايا جمريا دا سوماني لان isaga u baxayay jabuuti fadhigii labaad oo la wada fadhiisanayo in aan nuuxtaani oo wata nidnool in adno laga reebay een saleeban nuur oo laga reebay waftigii ragii waaweynaa ee la socday oo laga wada reebay dhamaan waxa tagaya wafti yar uu wato in aan nuuxtaani oo dhashay 29kii nin lagu doono wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh ملك استوى شوكتان هلا يسي شرقريه برمامشكا دنبقين الله دافو كي والدينتين الله دافو خاتمة دي لاي خيري نوغو خاتمو ومد الصومالية دي لاي بقويد برعاده يسكو مريو ومد الصومالية حلال وحبوك لقاضتو سومالي لان حلال هلوغو يبيو سومالي لان فترالك هلقيو هدي لدونيو لكن حلال هلوغو قيو إنا يرو لكن كوبية سقاشة كنير نشي مصيرك سومالي لان مقو ينكرو فرماشي بينها وشيقن موسو فدرالك بينها وشيقن موسو مريكك بينها وشيقن موسو ومد بينها وشيقن موسو إنا يرو كوبية سقاشة كنير نشي أو سيدي هو يدا كور نشينا حولي كو إيمان هروبكي آبها كولي ساد حيث التاولي إنا نوحو طبيتنا ومد نن مصير كيدا تصوت ريسا وإيا وفتي بالي ورعية بالواحد كوهذا شاءانو إيقنو وانن كلاس عنا مركز كدك تنوان كلاس عن واحد كهذا شنوان كلاس عن آد باردي سلامي يعني لو قدونه حسب يدي يو قدونه مشاهدين تي يو قدونه شعب كي سومان لانه قدونه ومدي إلى هيدي سومان لانه هيدي قدونه ومدي سومان لانه وده دقنين يدي قدونه ومد الصوماليات إنسان اللي يدين كي إيبيون باونا كسن إلا كين هبين كي لقوري قريو إنا نوح تيو إنا هذا العقل ما هي إنا ير وأدنا الرهيبة أدني إنجريس دي تقاني أقوي هند بيهاي xiyaal badan bay maray kulaha liis inanka yaray inan nuux la yiraahdeen waligii 13 nin oo meel wada fadhiya ama 13 nin oo dhaawac oo araba aan ugu imanin in habaas weyn muxuu raka garan kara uu khalkhalayaa marka la yiraahdo waa mareekan ayuu khalkhalayaa oo soonayaa waan saxiixayna wax walba waan saxiixayna caruur baad diraysa muuso waanu ka horeyna aad baan idin salaamaya nin lagu doono ina nuux ba ka haystay wafti yar weeye meeshaasay marayaan britoolay tagayaan way soo saxiixayaan lacagti bay soo saxiixayaan jabuuti bay qabanayaan wala soo dhaweynaya assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh